kuonea mata mbele ya mahora kaisawa usodowo somalia na hambi hamba koto lati kaisawa usaara pada nati na dara jo wala dere lati ma shakai leso dunia de muhammad wasi akbar ila yom hariso wa daba saara ne ay mutahad me dobal nubet wa ay mutahad me dar intay lati rasulia ya hai wa hurba ya hai wa hurba wa ino sayin thammat mahai haisa sabahati mutlaqan isa hati isa nakiya isa au dobal mahai tata isu صباح زي سلسال والقود انتي بقى رفاهم محمد سياد براء الهي نعم الله حريصو عمل كيش بولا بتجي آخره سورة النصان ويهور تاقيت هاي وكو سمعي يدوحو سمعي يوحو كيستيبا مكال قياسو ودوحي سومان تسومان اسكو آمين ويدي سان سومان دي بسكو آمين ويدي مقال مقال روكا ربحي مقال تعالك نقود عبدالي madaxweynaha imakana farmaajo ka degayda farmaajo ma yahay waxa ay waxa uu leeyahay ma yahay ma ku dhahay taa samataa booyee ee diiba ee soo baxay ma yahay ma gaayay waxa qabtay dawladda laban sanadood sababta laban sanadood ma qabo qabtay ma qabo sa ciid ku soo noqday waxa uu qabal hawa ya aan rabto u keenay ari il feeba oo gale ima kay digi yar hadda la xisaabtay waxa laba iska dhameeyo ayaa ku check ku sameeyayna laakiin waxa ku qoro waxa ku qoro qolo aad u bixiyay shaqo qaran shaqo qaran ayuu ku leeyahay shaqo qoro leeyahay soo baala ayuu idiidiyay oo sameeyay rajo inta aad soo qorto na soo fax abdu waxa distoq khatmo hayla weeshii horta distoq furneenkiisa waarin national anaga ma kan madash samayay laba kun iyo saddex iyo toban ee la shir hal qabto ma shir ee sabalna dialog main birbus ku hayn la sameeyo waxaan sahay la review karayo stop ana distoq quraan ma ama ka hadalay ka kale todobaad la waatay ee baad u sameeyay magii la arkay ee kii laba iyo labaatanaad u ahaa kii laga dhigay jeelka madaxweynaha laba sano inuu afar sano ahaa laba tiyaab oo kale marka uu furnaaba marka aad sharci ku soo dhigtid oo arkaa shoot ka masuul yeesho waa saxda waxyaalaha kala kulantay ee magaalada saaye shoot ka masuul marka distoorka anaguna waxaan hala review garayo waxaan tusoo u kalbaxayaa rigid articulist provisionist iyo flexible qaarwa lama taabtaan wadaistaaga soomaalna diinta soomaalna dowlada islaamiga iyo wada lama taabtaan inta kalena waa flexible marka waxaan sharci oranayaa marka tusoo la furayo guddi baa loo eegi in guddi baa la dareeyaa guddidaas marka la diro waxay soo eegaysaa meelaha u baahan in amendment lagu sameeyo marka guddidaas way jirtaa maya marka isla garto marka ku sugnaa isla garto marka guddidaas marka waxay soo saaraysaa qodobada u baahan in isku taago amendment u baahan markaasaa baarlamaanka la geynaya qodobada markaasaa baarlamaanka la buuxinayaa hadda marka waxaan ku heshiinay anagoo raacinaa proceska procedureka uu furninka distoku marayo in la furo waa ku heshiinay mabdiyan waa wax national ah wax khatwo loo sameeya maaha waa wax dalka ku unda hadba hadda la sameeyo waxaan hadda ku aynan doorashada diginna baarlamaanka leh baarlamaanka cusub ku yimaado isla markaaba guddidii calamka taasina ku heshiinay 22 qodob ayaa ka mid tahay حسبي الله ونعم الوكيل. طلبات
مركا دو مركا سومالان رنتي هادن كوشيهون انتي وحين وحي وبعاتي انا وحين مكدد تكهور تاقان لك كهجل لما صمين انا تاقان هاي لبصة وماكا دقيا مدوا مدوا حوية تبقى دو مركوة مجورتي وين بان وين فوق مكا نغطان لما صمين ايه وفضا لك وحبا تلي اليكيت اريا لما يمكا بلا مكا تكتيت شكولة ده او ريلي تشيري بايت برسنتيش بمريا وان كان هو رجالة يا مركز إدكيت جريسي اتسميسي أيوه أت يبون على إسكو أيس أي إما كان نجاله وكان واحد كويل على نجاله ما حد ما هو قبته ها قطع له سيارة له سو تاج تاجاس إسلام تهلي بكر جدا وح ما هو قبته إبلا مسوشة إسلام تك أقعد كنا نسوي سو دلو ما لكو سو بحس كمان هشة أو ما سو بحس ما أوكي ما كان واحد دمرك أنا يجعل برا أنا إسكو فوتيليا إنا سكوب على الفار ولا إديكيت كاريه. لكن واحد ديارنا هاي. إنا نكبر على نسكرينه حاجة سكتيف كا. حاجة سكتيف كا. تعرف ترى ده وشيرة. إما كا إنجليز كوا 100 years. ما كيد دوبك فوت بلسي. 1918 إلا هذا هو 21% هي البرلمان. سورة 1921. والله if you go to Denmark and Parliament Denmark. waxa jirta beent aad u ah berg mataqaana beent music waa baarlamaanka oo doodiyo nin parliamentaryadi u bichaamihii ka qul xidhiya wuxuu u soo ordey maanta waxa laga doodiyo dumar kale malo fasaxay ee fuutisiin ka ina qodayn kabo haleel waay uga soo jeedno hadbaan aanu la wada kabo gasho waxa leenahay kootee inay saaray hartoor isbikeed garaya rag diba ka joogna qabyaaladoodi idin kuna jiin waba ciidda ka badato hoota laakiin ablaha Soomaaliya abma kana wa sheega ablaha Soomaaliya bal imka eeg facebookada arag habla ay tahay qabiil ku ay tahay kooyin ma jacal kama ya ma habla yana al habla aad wax ay tahay kuwa soo baarlamaanka fadhiisana kabay nala dhacaya ee kamaal qual way yiri way yiri hadda soo barna kuwaas heba yar heba maartay ma ka dhiga wasiir arimaad ba soo aray heba qayb ma soo ma daawo taas oo kana doonayna ya laakiin tu hadda tashan badal wax dhigisa bismillaah rahmaan waxa ku yiri kamaalo kamaalo inta la isheeko inta weeyo ku hamin jiray booti haddana waxaan wadnaa qorsha wala insha Allah ta'ala ina ruuxa doona insha Allah ta'ala ina ku taasi baarama kama kan la furo ee distop ayaa la idin furaya ayaan ina ku talaysan ee waxa dawladdu ee talabaad waxaan insha Allah si ay u heshaan idiga footkiina qadkiina waxaan ka dhigayna goob samayn maayne kursi suusiin waxaan qayb Soomaaliyeed oo kan kama ka ha kar sharafaha geysa la yargaba wala ku footiina sadla saado la wato sinaya si aad food kino madama iska tirtiin pocket sitin oo meel u himaado oo meel saliga footay haqda ta kuleedi tan kale waxa weeyuu waa inay idin kootal ka siiya shaqaalaha ciidamada booliska maxkamadaha waxa soo dhaway in kooto ma aha ma aha ee haqa baarlamaanka kale ma aha dowlad was in every field waxa u baahan tahay tan kale waxa u baahan tahay inay idinku حقي إما كشق واحد كده من وسارة دا إن هي دا شقالة ما كان يرى واحد على سمين يا شق لو بقول شقا سو بحري شقالة إن ديك بيرسين تيجي لهي سمين بيرسين تيجي كا إدي وقارهان إبتحام هو تطلع أو كان لما قبلي أنا لا تقول ترى لأنه إن كان يند ببلك يسوي كتير لما ترتبي كارو كان كله ببلك يسوي كتير يا لأن تبغى تهلي كارو كان كيم ما هلي كارو برايك سوق واحد سكر كم هلي كارو wala la caawin karo wax dilo ma laha marka in idinka gaar ah ku dhigo birsin jaliga sameeyo dhexina ku qortan taa ayaan taas way jawaab marka ana okay gudoomiyuhu wuxuu maxaynay in ka laba saacadood oo kale hadii jiraan ugu dhama laba way weydiin kana dhigo istaaso kale kana ma jirtaa okay mikrofoonka ugu yaraaye waa ugu kale Ama sorry.